wafdigu uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland oo isugu jiray xukuumadda Soomaaliland iyo golaha wakiilada iyo golaha guurtida Soomaaliland ayaa go'aan ka soo saaray xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sool. Go'aanka ay soo saareenna wuxuu dhigmaa sida tan: halkan waxaan ku akhriyayaa wareegto amar ah oo ka soo baxday wafdiga golayaasha qaranka uuna maanta saxeexay guddoomiyaha wafdiga ahna guddoomiyaha golaha wakiilada. Wareegtadani waxay ku socotaa si toosan ugu socotaa guddiga nabadgelyada gobolka, waxay kale oo ku socotaa dhammaan dadweynaha gobolka Sool. Ujeeddu hubka gaadiidka iyo shirarka si loo adkeeyo nabadgelyada loona ilaaliyo ku dhaqanka sharciga, annagoo tixgelinayna tala soo jeedintii waxgaradka gobolka Sool, annagoo fulinayna waajibaadka shaqo ee wafdiga golayaasha qaranka ee gobolka Sool ku sugan. Waxaan maanta, oo ay taariikhdu tahay 23 May 2018, soo saaray amarada soo socda: 1. Marka laga reebo ciidanka booliska oo keliya, waxaa reeban ku siidashada iyo la dhexmarka hubka magaalada gudaheeda. 2. Waxaa reeban in magaalada lagu dhexmaro gaadiid aan lahayn taargada gaadiidka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. 3. Waxaa la mamnuucay qabashada shirarka iyo shir saxaafadeedyada aan ogolaansho ka haysan guddida nabadgelyada gobolka Sool. 4. Cid kasta oo ku tallaabsata falal kicin ah oo kulid ah nabadgelyada gobolka Sool waxaa loo qaadanayaa dembiile. 5. Ciddii ku xadgudubta amarada ku qoran xubnaha 1, 2, 3, iyo 4 ee aan soo sheegay ee wareegtadan waxaa laga qaadayaa tallaabada sharci ee ku habboon. 6. Dhammaan xubnaha guddida nabadgelyada gobolka Sool, xubnaha hay-adaha amniga ee gobolka Sool iyo degmada Laascaanood waxaa la farayaa inay toos ugu hawlgalaan fulinta amarkan. Wabillaahi tawfiiq. Ugu dambeyntii, wasiirka waxbarashada iyo sayniska iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Sool inay qaataan amarka ka soo baxay golayaasha kala duwan ee xukuumadda Soomaaliland. Gobolka aad la idin akhriyay ayay soo saareen, waxaana hasaba oo dadka laga doonayaa inay ku dhaqmaan wadabadaas. Diyaar loogama aha kicin iyo abaabul iyo buuq iyo hub iyo wax lala dhexmaro magaalada sidaa loo sheegay. Haddii ilaa iminka ay dhacaysay maanta laga bilaabo, qof walba ha ku talagalo in aan looga dulqaadan doonin ama aan laga yeeli doonin ama inuu iska hadlo ama inuu arrimo caynkaasoo dadka iyo nabadgelyada wax ku yeelaynaya iyo falal caynkaas uu ku kaco wanaaggiisa u horumari lahayn baanu halkan u nimi in lagala shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Waa go'aamo aan laga noqonayn. Dalku wuxuu ku jiraa gobolku, dagaal buu ku jiraa, emergency buu ku jiraa. Saxaafadda waxaanu ka codsanaynaa waxa weeye caburin mayno, laakiin waxyaba ay faafiyeen oo shtaraad odayaal guryahooda ugu tageen oo tallaay ka soo duubeen loo dulqaadan maayo. Waxaan loo baahan yahay awaamirtan in la fuliyo. Waana awaamir inaga faa'iido inuu ah. Waxaan doonaynaa waxa weeye saxaafaduna inay nala shaqeyso oo nagala shaqeyso amniga. Haddii magaaladu kacdo, saxaafad ma idinku dhiiri noqon maysaan? Guryahaad uga soo tuurtaan tallaaye waxa weeye waa dembi. Waxaanu doonaynaa inaynu gobolkeena horumarino, inaynu nabadgelyadeena ka shaqeyno. Saxaafadeed baa bigyan soo saartay,
يجب حيرة إنك سمالة وشقة يوا وادل أنا قد أذكر يقولون من وادل لكن واحد دول إنه واحد ويا إنا عندنا قلش غيسان اللي بتكلي هذا قبل كا بدلًا درس بين من هاي رودان بالوشرة يجينا واحد كواني ليه waxaa weeye waa rabadaan bisha rabadaan inay dadka dhigooda ay ku soo tigtigin awaamirtan ay bixinayaan ilaa ninkii la shaqeeyo waa dil anagu dilmayna laakiin waxaan idin weydiinaynaa inaad la shaqeeysan gobolka amniga ka shaqeeysan waa saxaafadu dadkana waa kicin kartaa waana dijin kartaa marka saxaafada waxaan ka codsanaynaa waxa weeye taraad way dhacday wixii taraad dhacay dib ugu noqonayno laakiin maanta wixii laga bilaabo waxa weeye waxaan doonaynaa inaad nala shaqeeyaan oo amniga anaga waxaan doonaynaa amniga gobolka aynu ka wada shaqeyno gobol Khadar Maxamed Cabdi Badac 24 TV Las Canaan.